dilkii Cimaad Muqniya Allah u naxariistay ninkii Israa'iil ay ugu doonista badneed taliyihii ugu sarreeyay Xisbullah iyo qaabkii ugu dambeyn ee Israa'iil u dishay waa sheeko sirdoon oo laga sameeyay filimaan xitaa buugaag laga qoray qaabkay u dhacday awgeed dadka oo dhan ilaa iyo haatan ay la yaaban yihiin haddaba muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa waa uu dheer yahay balse soo qaado koob shaaxa oo dhammayso sheekadan oo min bilaaw ilaa iyo dhammaad aad halkan ku daawan doontaan maxaad samayn lahayd haddii ninka aad rabtid inaad disho uusan fursad kuu siinin inaad u soo dhawaato si aad rasaas ugu furto sanadkii 2008 Cimaad Muqniya wuxuu ahaa hogaamiyaha urur ee ugu ilaalinta badan bariga dhexe wuxuu ahaa taliyihii militariga ee Xisbullah wuxuu laf dhuungasho ku noqday Israa'iil oo harsi iyo hoyaad intaba u diiday wuxuu badanaa joogi jiray Dimashq caasimadda Syria isagoo ay ilaalinayaan ciidamada Syriyaanka ah gaadiidkiisana maalin kasta ayuu bedeli jiray dadka uu la kulmo wuxuu ku qaabili jiray goobo saacado ka hor la baaray si loo hubiyo inaan lagu rakibin qalab digital ah oo dabagal ah iyo mid dhageysi Mossad waxay isku dayeen inay dabagalaan balse kooxahoodii waa la ogaaday waxaana dalka looga saaray si degdeg ah maalmo gudahood waxaa kaloo isku dayeen dabagal elektaroonig ah laakiin ilaaladiisu si joogto ah ayay u baarayeen qalab kasta oo la qarin karo weerar toos ahna waxa u baahnaa in si toos ah isaga loogu tago taasoo adkeyd maadaama aysan jirin qaab loogu dhawaan karo isaga adigoo shaki gelin dhibaatada ma ahayn sirdoon la'aan oo basaasiin Suuriyaan ah ayaa xaqiijiyay halka Muqniya deganaa iyo meelaha uu kulamada ku qaban jiray caqabada dhabta ah waxay ahayd sidii loo gaari lahaa nin ka shakisan qof kasta oo agtiisa jooga una maleynaya inuu u shaqayn karo sirdoonka Israa'iil dabayaaqadii 2007 Mossad waxay qorsheeyeen howlgal aysan horay uga fulin Suuriya wuxuu ahaa qorshe qoto dheer oo u baahan wakiil isu ekaysiiye Suuriyaan si buuxdana ugu dhex milma bulshada Dimashq ilaa xitaa xubnaha Xisbullah ay ku kalsoonaadaan wakiilka loo doorto waxa uu ahaa Daniel magaciisa saxda ah iyo midka uu Dimashq ku isticmaalo midna ma ahan ee waa magaciisa afgarasho wuxuu 4 sano ka shaqeynayay howlgal qarsoon oo Lubnaan ka dhacay 1990-meeyadii Carabigiisu aad buu u fiicnaa lahjada Shaamna si dabiici ah ayuu ugu hadli jiray sidoo kale sheeko taariikh nololeed been ah ayuu lahaa oo ku mari jiray Carabaha waxaa la marsiiyay tijaabo iyo su'aalo adag uuna ka gudbay laakiin howlgalkan wuxuu u baahnaa wax ka badan aqoon luuqadeed Daniel waxaa laga rabay inuu si buuxda isugu bedelo qof kale si haddii la ogaado inuu basaas yahay Xisbullah aysan markiiba u rumaysan waxa ay Mossad ka qarisay Daniel waxay ahayd in aqoonsigiisa been abuurka ah la qorsheeyay in maalin uun la fashilo ma ahayn isla markaas laakiin markii uu ka soo baxo ujeedadii loo adeegsaday kadib markii uu fashilmana ma jiri lahayn fursad labaad oo lagu badbaadiyo sheekada Daniel kuma bilaaban waraaqado Farisi ah waxay ku bilaabatay nin la dhihi jiray Khaliil Mansuur oo ahaa nin Suuriyaan ah kana shaqeyn jiray harqaan yar oo suuqa uu ku lahaa sanadkii 2004 ayuu ka tagay Dimashq una hijrooday Jarmalka kadib markii meheradii ka kacday oo dhibaato dhaqaale la soo diristay waxa uu ka tagay dukaan yar oo harqaan ah hanti waraaqado sharci ah iyo arrimo dhaxal ah oo aan wali la xallin maadaama uu sanado badan maqnaa qaraabadiisa xiriir lama uusan lahayn si fiicanna uma xasuusan karin taas ayaana loo adeegsaday in Daniel loogu sameeyo aqoonsi cusub oo qaraabo ahaan loogu soo celinayo Dimashq iyagoo adeegsanaya dhexdhexaadiyaal sirdoon oo Jarmal ah Mossad waxa ay Mansuur u bandhigeen heshiis ah inuu bixiyo aqoonsigiisa Suuriyaanka ah si qoyskiisa loogu dejiyo Canada qoyskiisa waxaa la siinayaa sharci cusub taageero dhaqaale iyo nolol cusub halka Mossad ay la wareegayso taariikhdiisii hore Mansuur waa uu aqbalay bishii November 2007 isaga iyo qoyskiisu waxa ay ku kulmeen Toronto iyaga oo sharci cusub oo Canadian ah la siiyay dhammaan qoyskiisa Daniel si toos ah looguma ekaysin Mansuur sababtoo ah muuqaalkoodu isuma ekayn Mossad waxa ay sameeyeen qorshe ka xeel dheer Daniel waxaa laga dhigay in ay ilmo adeer yihiin Khaliil Mansuur oo muddo ku maqnaa gobol gaar ahaan magaalada Xalab ka shaqeynayay haddana Dimashq dib ugu soo laabto si uu dib ugu furo dukaankii qoyska dhibaatada ugu weyn waxa ay soo baxday inta qorshaha Talaabiib lagu diyaarinayay qaraabada Mansuur wali way joogeen Dimashq gaar ahaan eedadiis oo da ah marar badan booqan jirtay xaafadihii hore
haddii ay dukaanka ku aragto Danielna aqoonsan weyso, howlgalka oo dhan wuu fashilmi lahaa inta uusan bilaaban. Xalka Mossad waxa uu ahaa mid la yaab leh. Halkii ay eedada ka fogaan lahaayeen, way adeegsadeen iyagoo adeegsanaya dhexdhexaadiye Lubnaani ah. Waxay abaabuleen kulan uu Daniel eedadii kula yeeshay maqaaxi ku taala Dimashq Janaayo 2008. Halkaas ayuu uga sheekeeyay xasuuso qoys oo been abuur ah, isagoo adeegsanaya xog laga helay Mansuur intii lagu wareysanayay Jarmalka. Marka wuxuu iska dhigay qof qaraabada ah oo mar hore magaalada ka guuray. Eedadii way rumaysatay, si diiran ayayna u soo dhaweysay iyadoo ku faraxsan in xubin qoyskeeda ah dib loo helay, booskii Mansuurna la buuxiyey. Toddobaad gudihiisa waxay Daniel bartay qoyska iyo dariska xaafadda in adeero uusan horay u aqoonin iyo dad yaraantiisii aqoon jiray qofka uu iska dhigayo. Taasi waxay siisay kalsooni iyo aqoonsi dhab ah oo warqado been abuur ah aysan bixin karin. Laakiin tani waxay keentay dhibaato Daniel uusan filayn. Wuxuu yeeshay howlo badan sida casuumaado qoys, codsiyo gargaar iyo qaraabo doonaysay inuu shaqaalaysiiyo wiilkooda. Xiriir kasta wuxuu sii xoojinayay howshiisa basaasnimo, balse sidoo kale wuxuu kordhiyey halista qalad kasta oo fashilin kara qorshaha. Harqaanka ama dawaarka dib ayaa loo furay Febraayo 2008, wuxuuna ku yaalay waddo 3 looto u jirta dhismo Mossad ku ogaatay xog isgaarsiineed inuu ahaa guri sir ah oo Xisbullah ay isticmaasho. Goobtaasi si ula kac ah ayaa loo doortay maadaama Mossad ay rabtay inay ogaato cidda gasha iyo goorta ay galaan, kadib markii dabagalladii caadiga ahaa marar badan ay fashilmeen. Shaqada Daniel ma ahayn inuu si toos ah u ilaaliyo gurigaasi, waxay ahayd inuu si buuxda ugu dhex milmo nolol maalmeedka xaafadaha ilaa howlwadeennada Xisbullah ay si iskood ah ugu kalsoonaadaan. Wuxuu shaqaalaysiiyey wiilka in adeerkiis oo dhalinyaro ahaa lana dhihi jiray Daariq. Wax su'aal ahna kama uusan weydiin sababta uu nin harqaanle ah oo Xalab ka soo laabtay uu wadadan si gaar ah ugu xushay. Waxa Daariq uusan ogeyn waxay ahayd in ballan kasta oo Daniel uu sameeyo ay duubaysay kaamirad ku qarsoon saacadda gidaar ka saarnayd. Macaamiil kasta oo ka hadla safarro, waqtiyo kulan ama magacyo xiriir ah, uu si kama ah xog ugu gudbinayay koox sirdoon oo Talaabiib ka dhageysanaysa. Ganacsiga si dhab ah ayuu u shaqeeyey. Daniel wuxuu turi jiray dharka, macaamiishana cabirka ayuu ka qaadi jiray, qiimahana waa uu kala xaajoon jiray. Wuxuuna dhisay sumcad ku saabsan shaqo tayo leh iyo qiimo macquul ah. Markii la gaaray Abriil, 3 nin oo ka shaqeynaya dhismaha ay Mossad la socotay ayaa u noqday macaamiil joogto ah. Waxay u imaan jireen hagaajin iyo tolidda suudadka. Inkastoo aysan Xisbullah sheekada ka hadlin, haddana wejiyadooda, jadwalkooda iyo sheekooyinka safarrada ayaa Mossad siisay xog ay u baahnayd. Kadib mid ka mid ah raggii ayaa Daniel weydiiyey su'aalo adag. Ninkaasi wuxuu ahaa Xasan oo ka tirsanaa waaxda saadka ee Xisbullah oo doonayay suud ugu safra Beirut. Markii labaad ee u yimid, Xasan waxa uu si gaar ah uga hadlay magaalada Xalab, isagoo sheegay magacyo waddooyin iyo dukaamo si uu u tijaabiyo in Daniel dhab ahaan halkaasi ka soo shaqeeyay iyo in kale. Daniel wuxuu uu ku jawaabay xogtii Mossad tababarka ku soo siisay, laakiin su'aalaha Xasan ma ahayn kuwo iska socda. Wuxuu tijaabinayay sheekada isagoo raadinaya iskhilaafyo muujinaya in Daniel uu been sheegayo. Markii Xasan baxay, Daniel wuxuu diray digniin degdeg ah isagoo leh qof ayaa ibaaraya. Haddii Xasan hubiyo taariikhdaasi ama la xiriiro dadka Xalab jooga oo aan aqoon Daniel, howlgalka oo dhan ayaa fashilmaya. Jawaabtii Mossad oo soo dhacday 12 saac kadib waxay ahayd fariin kooban oo lagu yiri: waxba ha isbedelin haddii aad dabeecadaada beddesho. Shakiga Xasan waa uu sii xoogaysanayaa. Haddii aad sidii caadiga ahayd u sii socoto, shakigu wuu yaraan karaa. Daniel wuu sii joogay. Wuxuu sii waday toliddii suudadka iyo ka qaybgalka xafladaha qoyska. Si tartiib ahna su'aalihii Xasan way iska joogsadeen. Laakiin Daniel ma ogeyn in Xasan uusan baaritaan ka joojin, kaliya waxa uu u wareejiyay hab qarsoon oo Daniel uusan awoodi karin. Juun 2008, Daniel waxa uu helay casuumaad u muuqatay mid sahlan. Qoyska Mansuur waxay qabeen aroos qaraabo fog ah, waxaana imaanayay qoysaska oo dhan, xitaa dad ka socda Xalab iyo Xumus. Haddii uu diido, si degdeg ah ayaa loo dareemi lahaa, su'aalana waa laga keeni lahaa. Waqtigu wuxuu ahaa mid aad u xun. Mossad waxay ogaatay jadwalka dhaqdhaqaaqa Muqniya oo ahaa inuu kula kulmo howlwadeennadiisa guri ku yaala Kafar Suusa 3 khamiisba mar, xilli fiidkii ah.
kulankii xigana waxa uu ku beegnaa Juun 18 isla maalintii arooska. Daniel waxa uu fariin degdeg ah u diray xiriirkiisa amase kooxihii Mossad ee Tel Aviv joogay. Doorashada labada mid ayay ahayd in arooska uu tago si uu basaasnimadiisa u ilaashado ama inuu ka maqnaado si uu diyaar u noqdo kormeerka haddii Muqniyo yimaado goobta la filayay. Jawaabtu way caddeed, waxaana lagu yiri arooska tag. Daboolka jaajuusnimada ayaa ka qiimo badan hal fursad oo dabagal ah. Daniel arooska ayuu tagay, wuxuuna la dabaaldegay qaraabo uusan si dhab ah u aqoon. Sawirana wuxuu la galay Mansuur eedadiis asiga oo dhoola cadeynaya. Sawiradaasi waxay caddeen u noqdeen xiriir gebi ahaanba been ku dhisnaa. Inta uu dabaaldegayay, kooxda Mossad waxay xaqiijiyeen imaatinka Muqniyo ee apartmentiga Kafar Sousa. Waxay diiwaan geliyeen tirada kolonyada, waqtiga uu yimid iyo muddada uu joogay. 2 maalmood kadib arooska, arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Xasan wuxuu dukaanka keenay sarkaal kale oo sare oo Xisbullah ka tirsan oo lagu magacaabo Ghassan, kaas oo u baahnaa 3 suud safarna u ahaa Dahraan. Ghassan wuxuu ka duwanaa Xasan, su'aalo badan ma weydiin, mana tijaabin sheekada. Daniel wuxuu u muuqday nin degan oo aan walwal badan qabin. Xitaa si fudud ayuu uga hadlay safarkiisa Dahraan, isagoo u arkayay in nin harqaanle ah aysan muhiim u ahayn sirta howlgalka. Daniel cabir ayuu ka qaaday, dharkii ayuu doortay, ballamihiina waa uu ka qoray. Xogtaasi oo dhanna waxa uu diray Tel Aviv. Daniel waxa uu goor dambe ogaaday in Ghassan arooska uu joogay, balse uusan marti ahayn, uu amniga ilaalinayay, wuxuuna bannaanka ka fiirinayay cidda timaadda iyo sida qoyska ay ula dhaqmaan. Wuxuu arkayay Daniel oo la jooga Mansuur eedadii, isla markaana si dabiici ah u dhexgelaya qoyska, kana jawaabaya kaftanka qoyska, una muuqda nin si dhab ah u yaqaana ciddan. Aroosku kaliya ma uusan xoojin daboolkiisa basaasnimada iyo isqarinta, wuxuu Daniel ka dhigay qof aan laga shakin. Wuxuu si buuxda ugu dhex milay qoyska iyo bulshada, una muujiyay Suuriyaan dhab ah oo la wada yaqaano. Laakiin sidoo kale wuxuu ku xanimay nolol uusan si sahlan uga bixi karin. Bishii Luulyo, Mossad waxay xaqiijiyeen jadwalka ay muddo daba socdeen. Muqniyo wuxuu tagi jiray apartment ku yaala Kafar Sousa 3 khamiisba mar, wuxuuna ka bixi jiray qiyaastii 90 daqiiqo kadib. Kolonyadiisa waxay ka koobnaayeen 3 gaari oo ay la socdeen ilaalo hubaysan. Dilka loo qorsheeyay wuxuu u baahnaa in loo calaamadeeyo si sax ah si loo beegsado isaga oo kaliya. Meel sniper amase qof wax toogta oo shiishyahan la dhigi karo ama istaagi karo ma jirin, sababo la xiriira qaabka dhismaha iyo in la sameeyo waxa ay u baahneed garitaanka Mossad oo aysan awoodi karin. Xalka farsamo wuxuu ahaa qalab yar oo magnetic ah, laguna dhejin karo qaybta hoose ee gaariga 3 ilbiriqsi gudahood. Marka la saaro, wuxuu diri lahaa xogta goobta waqtiga dhabta ah si Mossad u beegsato Muqniyo xilli uu kaligiis meel joogo. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd sida qalabka loogu rakibi lahaa gaariga, maadaama qof kasta oo u dhowaado uu si degdeg ah u kicin karo foojignaanta ilaalada. Mossad waxa ay soo jeediyeen in Daniel la isticmaalo. Harqaankiisu waxa uu ku yaalay waddo u dhaxaysa apartmentiga Kafar Sousa iyo guriga la tuunsanaa ee Muqniyo. Khamiista saxda ah, haddii wax walba si sax ah loo diyaariyo, Daniel waxa uu abuuri karay shil taraafik ah oo yar markii kolonyadu marayso, isaga oo ka faa'iideysanaya jahawareerka si uu qalabka ugu dhajiyo mid ka mid ah gawaarida. Balse Daniel waa uu iska diiday hawshaas. Qorshuhu wuxuu ku khasbayay inuu si cad isu muujiyo, taasoo badbaadadiisa halis weyn gelinaysa. Xitaa haddii uu guuleysto oo ninka la dilo, Xisbullah waxay baari lahaayeen kaamiradaha, markhaatiyaasha ayay wareysan lahaayeen, waxayna saacado gudahood ku ogaan lahaayeen dukaankiisa. Jawaabta Mossad waxay ahayd mid cad, waxayna ku dhaheen waddo kale ma jirto. Qorshe kasta oo kale wuxuu keeni karaa shaki, waxaana digtoonaan gelaya sirdoonka Suuriya. Daniel waxa uu diray fariin uu ku dalbanayo inuu si degdeg ah looga saaro dalka kadib howlgalku markuu guuleysto, ama xitaa haddii uu guuldareysto, isaga oo codsaday inaan dib looga dhicin oo loo soo dhaqsado si loo badbaadiyo dalkan looga saaro. Mossad way ogolaatay. 12 Agoosto 2008, Daniel waxa uu xiray dukaanka goor hore, isaga oo Dariq u sheegay inay jirto arrin qoys. Kadib waxa uu istaagay isgoys ku yaala waddada la filayay inuu soo mari doono Cimaad Muqniyo, isaga oo wata boorso yar oo ay ku jirto qalab raad raac, isla markaana diyaarsaday marmarsiyo ah in gaarigiisa cillad yeeshay haddii ilaalada ay su'aalaan. 10:47 fiidnimo, kolonyadii ayaa timid.
waxay wateen 3 gaari, midka dhexe wuxuu ahaa gaari gaashaaman. waxay ku socdeen xawaare dhexdhexaad ah. xilligaasi jaam kama jirin wadooyinka. Daniel wuxuu galay wadada, taasoo ku qasabtay gaariga hore inuu si degdeg ah u istaago. Ilaaladii markiiba way soo degeen iyagoo hubkooda wata, iyagoo ku qaylinaya inuu jidka banneeyo. Daniel waxa uu iska dhigay nin caadi ah oo wareersan. waxa uu si degdeg ah u yiri raalli iga ahaada, kadibna gadaal ayuu u dhaqaaqay isagoo kor u qaadaya gacmihiisa oo tusaya inay maran yihiin oo uusan wax hub ah wadan. Markii Daniel isku dayay inuu jahawareer abuuro, ilaalada si degdeg ah ayay uga falceliyeen. gaarigana markiiba way hareereeyeen, taas oo ka dhaqso badneed sidii Muusaad ay filayeen. kolonyadu ma istaagin. gaarigii dhexe si toos ah ayuu u sii socday, halka ilaaladii hareerihiisa ay dib ugu kala baxeen si ay u ilaaliyaan. sidaa darteed fursad uu qalabka ku dhejin lahaa marnaba ma helin Daniel. harqaankii ayuu ku laabtay, waxa uuna Muusaad u diray warbixinta fashilka, wuxuuna sugayay amar degdeg ah oo waddanka looga saarayo. laakiin amarkaasi ma uusan imaan. Muusaad waxa ay soo dirtay fariin ah inuu si toos ah u sii joogo meeshiisa. Isku dayii Agoosto wuxuu bixiyay xog aad u qiimo badan oo ku saabsan sida amniga kolonyada uu u shaqeeyo. Muusaad waxay ogaadeen meesha daciifka ah ee ka jirta qaabka ay uga falcelinayaan weerarada ama khatarta. sidaa darteed waxay bilaabeen qorshayn fursad kale oo cusub. Daniel waxa uu diray 3 fariimood isaga oo dalbanaya in si degdeg ah waddanka looga saaro. mar walbana waxa uu helayay jawaabo isku mid ah. waxaa lagu yiri aqoonsigaaga qarsoon aad buu muhiim u yahay, mana sahlana in lagaa saaro dalka. Muusaad waxay kaaga baahan tahay inaad Dimashq sii joogto si aad u xaqiijiso kulamada mustaqbalka. markaas Daniel waxa uu fahmay waxa run ahaantii dhacay. Isku dayigii dhacay bishii Agoosto markiisa horeba looma qorsheyn inuu guuleysto. sirdoonka Israa'iil Daniel uguma aysan dirin wadada, iyagoo aaminsan in qalabka uu ku dhejin karo kolonyada socota oo ay ilaalinayaan ciidamo tababaran. waxay u direen si ay u ogaadaan sida ilaaladu uga falceliyaan iyo xawaaraha jawaabtooda. waqti intee le'eg ayay ilaaladu uga falcelin karaan? sidee ayay goobta u baarayaan kadib? Daniel waxa uu ahaa qofkii tijaabada loo adeegsaday si looga soo saaro xog ku saabsan sida amniga Xisbullah uu u shaqeeyo. haddana Muusaad waxay rabtay inuu halkaasi sii joogo sababtoo ah aqoonsiga qarsoon, xiriirada uu samaystay iyo dadka macaamiisha u ahaa ee ka tirsanaa Xisbullah ee harqaanka imaanayay ayaa uga qiimo badnaa isaga badbaadadiisa. bishii Sebtembar, Xasan wuxuu la yimid codsi caddeeyay in cabsida ugu xumeyd ee Daniel ay rumowday. Xasan waxa uu Daniel ka codsaday inuu suud u tolo macaamiil gaar ah. macaamilkaasi wuxuu imaan doonaa kadib marka harqaanka la xiro. lama ogolo macaamiil kale iyo shaqaale inay harqaanka joogaan oo aan ahayn isaga oo Daniel ah. macaamilkii la sugayay wuxuu ahaa Cimaad Muqniya. Daniel si degdeg ah ayuu xogta u gudbiyay isaga oo raaciyay qiimeyn ah, tani waxay noqon kartaa fursaddii ay Muusaad sugaysay ama dabin aniga la ii dhigay. haddii Xisbullah ka shakisnayd Daniel, keenista Muqniya ee harqaanka waxay noqon lahayd habka ugu fudud ee Daniel lagu qaban karo. waaxda falaqaynta ee Muusaad waxay sameeyeen qiimeyn suurtagalnimo ah, waxayna gunaanadka ku gaareen in kulankaasi yahay mid dhab ah oo aysan dabin ahayn. Muqniya wuxuu u baahnaa adeeg harqaan, halka Xasan uu Daniel ku taliyay kadib markii uu arkay sida uu uga qayb galay arooska, xiriirka uu la leeyahay qoyska, iyo sida uu bilo badan si caadi ah uga dhex noolaa xaafadda. Daniel waxaa lagu amray inuu sii wato hawsha, laakiin sidoo kale waxaa loo sheegay war kale. haddii kulankaasi noqdo dabin oo Xisbullah ay qabato Daniel, Muusaad ma qiran lahayn inuu iyaga u shaqaynayay oo isaga dhan way inkiri lahayd, maadaama uu ahaa nin leh aqoonsi weyn oo aan la fahmi karin. laakiin sheekadu Daniel ayay kusoo biir shuban lahayd oo cid kale mas'uuliyadda lama qaadateen. dhibaatadana isaga ayay ku koobnaan lahayd. 3 Oktoobar 2008 saacaddu markay tahay 8:45 fiidnimo, Daniel waxa uu xiray albaabka hore ee harqaanka, wuxuuna iska dhigay inuu xiro dhammaan harqaanka. Dariiqna wuxuu baxay saacad ka hor isagoo aan ogeyn in Daniel uu isu diyaarinayo kulan ku dhammaan kara guul weyn oo sirdoon ama in isaga la qabto. Daniel 2 jeer ayuu dukaanka ka baaray haddii lagu rakibay qalab wax lagu dhageysto, isagoo isticmaalaya qalab ay Muusaad si qarsoodi ah ugu soo dhiibtay. waxba ma uusan helin, laakiin taasi macnaheedu ma ahayn in cidna aysan la socon. Xisbullah waxay ka ilaalin kartay dhismaha ka soo horjeeda gaari bannaanka yaalla ama meel kale oo bannaanka ama meelo kale oo badan uusan Daniel ogaan karin. 8:50 fiidnimo, gaari madow oo sedan ah ayaa istaagay bannaanka harqaanka.
ma jirin kolonyo amni ama ilaalo muuqata oo la socotay. Wuxuu ahaa hal gaari oo keliya iyo darawalkiisa oo ka soo degay gaariga. Darawalkiisii oo ku haray gaariga oo aan ka soo degin. Cimaad Muqniya iyo hal qof ayaa gudaha u soo galay harqaanka. Wuxuu ka gaabnaa inta uu Daniel sawirada sirdoonka ka arkay. Timihiisa dhinacyada ayay cirro ku lahaayeen. Socodkiisa iyo qaabkiisuna waxay muujinayeen nin kalsooni badan leh ama wax cabsi ah aan ka qabin khatar kasta. Daniel waxa uu ku salaamay af Carabi kadibna waxa uu tusay meesha cabirka lagu qaado ee qolka dambe. Wax walba waxay u muuqdeen kulan caadi ah oo aan shaki lahayn. Muqniya isagoo aan shaki lahayn ayuu raacay. Qolka dambe wuxuu ahaa mid yar oo cabirka loogu talagalay. Wuxuu lahaa meel la istaago iyo muraayad xoogaa dheer oo la isku fiiriyo. Daniel waxa uu meel sare ku rakibay kaamirad qarsoon si ay qolka u duubto, balse ma ogaan karin inay shaqaynayso ilaa uu hadhow arko muuqaalka ay duubtay. Wuxuu bilaabay su'aalihii caadiga ahaa. Qaab noocee ah ayaad jeceshahay? Munaasab noocee ah ayaad suudka u xiran rabtaa? Ma jiraan dhar gaar ah oo aad rabto? Muqniya ayaa si toos ah ugu jawaabay, wuxuuna dalbaday 3 suud oo caadi ah oo aan ahayn moodel casri ah, midabkoodu madow yahay. Wuxuu sheegay inuu leeyahay kulamo dhowr bilood ee soo socda, sidaa darteed uu u baahan yahay dhar munaasib ah. Daniel waxa uu soo saaray suunkii cabirka dharka, wuxuuna bilaabay shaqadii uu sida joogtada u qaban jiray tan iyo maalintii uu harqaanka furay. Wuxuu cabiray garabka, markii hore laabta iyo dhexda. Qiyaas kasta waxa uu ku qorayay buug yar oo sawir laga qaadi doono loona dari doono sirdoonka Israa'iil ee Mossad saacado gudahood. Kadib Muqniya wuxuu Daniel wax ka weydiiyay qoyskiisa. Su'aashu waxay u muuqatay mid caadi ah oo aan muhiim ahayn, iyadoo si iska hadal ah loo yiri xilli Daniel cabirayay qeybaha hoose ee lugta. Qoyskiisu asal ahaan xaggee ayay ka yimaadeen? Muddo intee le'eg ayay Dimashq joogeen? Daniel waxa uu akhriyay taariikhdii beenta ahayd. Muqniya madaxa ayuu ruxay isagoo u muuqda mid ku qanacsan warkiisa. Kadib si caadi ah ayuu ugu sheegay inuu qaraabo ku leeyahay Xalab. Wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inay ku yaqaanaan qoyskayga. Magaaladu way weyn tahay, laakiin dadka ka shaqeeya harqaamada iyo dukaamada dharka way yar yihiin, waxaana laga yaabaa inay is yaqaanaan. Daniel garaaciisa wadnaha aad ayuu u sarreeyay, balse gacmihiisa ayuu deganaan ugu hayay cabir qaatihii. Arrintaasi waxay ahayd tijaabo, ma ahayn wareysi adag, balse waxay ahayd tijaabo lagu hubinayo in sheekadiisu ka jawaabi karto su'aalo u muuqda kuwo caadi ah. Wuxuu su'aalaha uga baxay isagoo sheegay inuu inta badan ka shaqayn jiray xaafadda Kirishtaanka ee Xalab, isla markaana uusan dad badan la macaamili jirin, balse uu diiradda saari jiray shaqadiisa iyo horumarinta xirfadiisa. Waxay ahayd jawaab macquul ah, isla markaana ka fogaanaysay meel ama dad si sahlan looga hubin karo sheekadiisa. Muqniya wuxuu aqbalay isagoo aan sii barbaarin, laakiin kadib wuxuu sameeyay wax Daniel uusan filayn. Wuxuu weydiiyay arooskii. Muqniya wuxuu weydiiyay Daniel inuu ku faraxsanaa kulanka qoyska ee dhacay bishii Juun. Wuxuu sheegay in Xasan u sheegay Daniel inuu dib ula kulmay qaraabadiisa kadib sanado badan uu maqnaa, taasoo ahayd arrin macno weyn u leh. Su'aasha aad ayuu uga naxay Daniel, waanu la yaabay, isagoo isweydiiyay sidee Muqniya ku ogaaday arooska. Xasan halkaasi wuu joogay, laakiin maxaa ku kalifay in arrin qoys uu ugu waramo taliyaha milatariga Xisbullah haddii aysan jirin sabab muhiim ah? Daniel si degdeg ah ayuu isu qabtay. Wuxuu yiri aroosku wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, isla markaana i xasuusiyay sababta aan ugu soo laabtay Dimashq halkii aan Xalab sii joogi lahaa. Muqniya wuu dhoola cadeeyay, kadibna waxa uu yiri hadal Daniel aad uga naxiyay. Wuxuu sheegay inuu arkay sawiradiisa waqtiga arooska. Ma dhihin waa maqlay, laakiin sawiradaada ayaan arkay ayuu ku yiri. Qof ayaa Muqniya tusay sawirada arooska. Sidoo kale qof ayaa u sheegay xiriirka Daniel la yeeshay qoyska, sida uu xaafadda ula qabsaday iyo inuu dhab uga qayb galay xafladda qoyska. Daniel waxa uu sii watay qaadista cabirka isagoo wejigiisa ka dhigay mid caadi ah oo aan wax dareen ah muujin. Wuxuu qoray dhererka gacmaha, jaakadda iyo surwaalka. Muqniya waxa uu weydiiyay goorma ayaad suudkan diyaarin kartaa? Daniel waxa uu sheegay in suudka ugu horreeya lagu diyaarin doono 3 toddobaad gudahood, halka labada kalena si tartiib tartiib ah loo dhammaystiri doono si ay u noqdaan kuwo si fiican loo hagaajiyay. Muqniya waa uu aqbalay arrintaasi waana uu soo dhaweeyay. Waxaan ku imaanayaa toddobaad kadib ayuu ku yiri. Kadib wuxuu sheegay hadal muujinayay sababta dhabta ah ee ugu yimid.
wuxuu weydiiyey Daniel inuu ka fikiray ballaarinta ganacsiga, tusaale ahaan furitaanka xarun labaad. Wuxuu ku yidhi, Xasan wuxuu ii sheegay shaqadaadu inay heer sare tahay isla markaana aad si dhaqsi ah u kasbatay macaamiil badan. Dalabka waxaa ku hoos jira luqad ganacsi, laakiin fariinta hoose way caddeed. Xisbullah waxay doonaysay inay Daniel si toos ah ugu dhex darto shabakadooda. Ma ahan inuu noqdo dagaalyahan, balse inuu noqdo qof adeegyo muhiim ah u qabto oo ay ku kalsoonaan karaan. Nin harqaanle ah oo lagu kalsoonaan karo inuu qabto shaqooyin sir ah isla markaana u adeegaya macaamiil muhiim ah oo u baahan meelo gaar ah oo aan bannaanka u soo bixi karin. Jawaabta Daniel waxay ahayd mid aad u adag, maadaama uu ku jiray xaalad halis ah oo aan sahlanayn. Haddii uu si degdeg ah u aqbalo, waa laga shakin karaa. Haddii uu diido, waxaa dhalanaya su'aalo ku saabsan sababta nin ganacsade ah uu u diiday fursad lacag badan uu ka heli karay. Wuxuu sheegay inuu ka fikiri doono arrintaasi, balse hadda uu door bidayo inuu ganacsigiisa sida uu yahay u sii wato. Waxa uu yidhi, tayada ayaa ka muhiimsan ballaarinta. Wuxuu yidhi, Dimashq waxaa ugu soo laabtay inaan dib u nooleeyo meheradii iyo magacii qoyskayga, ee ma ahayn inaan hanti aruursado. Mughniya waxa uu u muuqday mid aqbalay, wuuna istaagay, wuxuuna gacan qaaday Daniel isagoo si degan isaga baxay. Kulankaasi oo dhan waxa uu qaatay 42 daqiiqo. Markii gaariga Mughniya baxay, Daniel wuxuu xiray dukaanka, kadibna qolkii dambe ayuu fariistay 15 daqiiqo isagoo oo fikiraya wixii dhacay. Wuxuu fahmay in kulanku uusan ahayn dalab suud oo keliya, balse Mughniya uu u yimid inuu qiimeeyo isaga iyo faa'iidada uu u yeelan karo. Daniel isla markiiba wuxuu fariin degdeg ah u diray Mossad, isagoo u sheegay in xaaladdu khatar tahay isla markaana loo baahan yahay in si dhaqso ah looga saaro Dimashq. Jawaabtu waxay timid 14 saac kadib. Daniel waxaa lagu amray inuu meeshiisa joogo oo uusan isbedelin, isla markaana aqbalo kulanka xiga haddii Mughniya uu soo waco. Daniel mar kale ayuu fariin diray isagoo sheegay in sii joogitaankiisa khatar weyn yahay, maadaama uu si qoto dheer uga dhex milmay shabakadda Xisbullah, isla markaana maalin kasta halistiisu sii kordhayso. Jawaabta Tel Aviv waxay ahayd mid kooban: joogitaankaadu waa muhiim, waana qasab inaad joogto halkaas ilaa laga gaarayo howlgalka Febraayo. Markaas ayuu Daniel xaqiiqada fahmay. Mossad weli kama fikirin inay soo saarto dilka oo aan dhicin. Badbaadadiisu muhiim uma ahayn iyaga, ee waxay xoogga saarayeen xogta uu keenayay, xiriirada uu dhistay iyo kalsoonida uu kasbaday. Daniel looma arkayn wakiil la badbaadin doono, balse wuxuu noqday qalab la adeegsado inta laga faa'iideysan karo. 24 Oktoobar, Mughniya waxa uu dib ugu soo laabtay harqaankii si loogu tijaabiyo suudka ugu horreeyay. Wuxuu xirtay jaakadii, wax yar in laga hagaajiyo ayuuna codsaday. Kadib wuxuu dalbaday inuu rabo 2 suud ee kale ka hor Janaayo, maadaama uu safarro iyo kulamo ku lahaa Tahraan iyo sidoo kale Beirut. Markuu sii baxayay ayuu Daniel weydiiyey haddii uu ka fikiray ballaarinta ganacsiga. Daniel waxa uu u sheegay inuu weli ka fiirsanayo, isla markaana uu doonayo inuu marka hore hubiyo tayada shaqada. Mughniya wuxuu yidhi, Xasan ayaa ii sheegay aadna kuu ammaanay inaad tahay qof la isku halayn karo, laguna kalsoonaan karo dhinac walba. Waqtigan qof lagu kalsoonaan karo ma jiro. Daniel wuxuu wada hadalkaasi u diray Mossad isagoo weydiiyey su'aalo uu jawaabtooda hore u garanayay. Goorma ayaa laga saarayaa Dimashq? Jawaabta toos looma siin. Waxaa lagu amray inuu sii wado xiriiradiisa oo uu sugo jadwalka Febraayo. Daniel ma ogeyn in Xasan tan iyo Agoosto si qarsoodi ah u qiimeynayay, balse ma ahayn inuu fashilayo. Ujeedadu waxay ahayd in la hubiyo inuu ku habboon yahay qorshaha Mughniya ee ah in lagu daro dadka lagu kalsoon yahay ee Xisbullah. Baaritaankaasi shaki ma ahayn, wuxuuna Daniel uga gudbay si guul leh. 12 Febraayo 2009, qiyaastii 10:45 fiidnimo, gaari lagu soo raray walxaha qarxa ayaa ku qarxay xaafadda Kafr Sousa ee Dimashq. Qaraxaasi waxaa lagu dilay Allah u naxariistay Cimaad Mughniya, gaarigiisana wuu burburay. Qaraxuna waxa uu wadada ku sameeyay god weyn oo muddo bilo ah ka muuqday. 2 saac gudahood, Xisbullah waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah. Ciidamo amni ayaa guud ahaan Dimashq ka bilaabay baaritaanno, iyagoo raadinaya basaasiin u shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Checkpointyo ayaa laga dhigay waddooyinka waaweyn, halka sirdoonka Suuriya ay bilaabeen qabashada qof kasta oo la tuhunsan yahay inuu u shaqeeyo ama la lahaa xiriir shisheeye. Daniel waxa uu joogay dukaankiisa markuu qaraxu dhacayay, wuxuuna u jiray goobta qaraxu ka dhacay qiyaastii 3 kiiloomitir. Wuxuu maqlay jugta, isla markiiba wuu fahmay waxa dhacay. Wuxuu dalbaday in si degdeg ah loo saaro.
balse Mossad waxa ay ku amartay inuu joogo 42 saacadood. Sababtu waxay ahayd in haddii isla markiiba la ambabixiyo looga shakin karo ku lug lahaanshiyaha dilka Cimaad Muqniya, waxaa lagu amray in noloshiisa si caadi ah uu u sii wato, dukaankana uu ka shaqeeyo una muuqdo qof aan waxba ogeyn. Muddo 3 maalmood ah, Daniel waxa uu si caadi ah u sii watay turidda suudadka, halka ciidamada ammaanka Dimashq ay magaalada ka baadigoobayeen ciddii dishay taliyihii militariga Xisbullah. 15 Febraayo, Xasan ayaa dukaanka yimid, balse suud uma uusan imaan. Albaabka ayuu xiray, kadibna Daniel ayuu qolka dambe geeyey, wuxuuna weydiiyey booqashadii Cimaad Muqniya, goorta uu u yimid, waxa ay ka wada hadleen, iyo in cid kale wax ka weydiisay. Daniel si daacad ah ayuu uga jawaabay, maadaama been sheegiddu ay dhalin karto shako cusub. Xasan wejigiisa wax dareen ah lagama arki karin. Kadib waxa uu sheegay hadal muujiyey in Daniel uusan si buuxda u fahmin xaaladdiisa. Wuxuu u sheegay in Daniel dabagal lagu hayay tan iyo Agoosto, balse ma ahayn dabagal ay Xisbullah sameynaysa si loo ogaado inuu u shaqeeyo Israa'iil, ee waxay ahayd dabagal uu sameynayay sirdoonka Suuriya, kuwaas oo baarayay meelaha ammaanka Xisbullah ka liidato. Dowladda Suuriya waxay daba socotay qof kasta oo la kulma Muqniya si ay u fahmaan shabakadiisa iyo howlaha Xisbullah ee ka socda Dimashq. Dukaanka Daniel wuxuu galay liiska dabagalka sababtoo ah Muqniya ayaa 2 jeer booqday. Xasan waxa uu sheegay in sirdoonka Suuriya ay 3 maalmood ka hor wareysteen. Waxay weydiiyeen cidda Daniel u ammaantay sida Muqniya lagu baray iyo inuu arkay wax shaki leh. Xasan si buuxda ayuu u difaacay Daniel sida uu u sheegay, isagoo sheegay inuu yahay nin qoys leh oo xaafadda si fiican looga yaqaan, isla markaana dad badan xaqiijiyeen. Sirdoonka Suuriya way aqbaleen hadalkiisa oo waxay u gudbeen tuhmanayaal kale. Si kastaba ha ahaatee, wejiga Xasan wuxuu muujinayay in difaacista Daniel ay khatar gelisay booskiisa. Kadib Xasan wuxuu weydiiyey su'aashii ugu dambeysay. Daniel waxaa lagu yidhi, weligaa cid kale ma u shaqaysay mise naftaada oo keliya ah, oo ujeedadu ay tahay in dowlado kale iyo wax kale uu u soo shaqeeyay? Daniel waxa uu uga jawaabay, maya, waxaan keliya ka shaqeeyaa meherada qoyska. Xasan muddo ayuu si aamusan u eegayay, kadibna wuu istaagay isagoo aan erey kala dhihin. Dukaanka ayuuna si halhaleel ah uga baxay. 2 maalmood kadib, Mossad waxa ay Daniel si qarsoodi ah uga saareen Dimashq, iyagoo gaari xamuul ah uga gudbiyey xadka Lubnaan. 18 Febraayo ayuu gaaray Tel Aviv, halkaas oo la geeyey xarun sirdoon, waxaana laga wareystay dhammaan faahfaahinadii kulamadii Cimaad Muqniya, wadahadalladii Xasan iyo dhaqdhaqaaq kasta uu arkay. Wareysigaasi wuxuu socday 6 toddobaad. Falanqeeyayaasha Mossad ma rabin oo keliya wax Daniel uu arkay, waxay doonayeen inay fahmaan waxa Xisbullah ka baratay hababka Mossad intii howlgalku socday. Sababtoo ah fikirkii ahaa in Xisbullah gebi ahaanba la qiyaameeyey wuxuu ahaa mid khaldan. Agoosto 2010, Xisbullah waxay soo saartay muuqaal la yaab leh oo lagu soo bandhigay howlgal basaasnimo oo Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan iyo Syria. Muuqaalkaasi waxaa ka soo muuqday dukaankii Daniel, sida uu uga tagay kaamirad qarsoon ee saacadda darbiga ku dheganayd, waraaqo cabbiro lagu qoray oo leh calaamado sirdoon, iyo sawirro qoys oo been abuur ahaa si loo muujiyo in qoyska halkaasi sanado badan uu deganaa. Waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa in Xasan uu qalab wax lagu dhageysto ku rakibay qolkii dambe bishii Sebteembar 2008, 3 toddobaad ka hor booqashadii ugu horreysay ee Muqniya. Xisbullah waxa ay heshay codad muhiim ah, inkastoo aysan wada duubin dhammaan hadallada, haddana waxay heleen fariimo degdeg ah ee Daniel uu dirayay, codsiyadiisii ahaa in dalka laga saaro, iyo xiriiro sir ah oo la lahaa howlgalka, kuwaas oo qayb ahaan la fahmay. Tani waxay ka dhignayd in Xisbullah ay ogeyd Daniel inuu la shaqeynayo sirdoonka Israa'iil. Waxay u oggolaadeen inuu sii shaqeeyo sababtoo ah joogitaankiisu waxa uu siinayay xog ay iyagu u baahnaayeen. Waxay baranayeen sida Mossad ula xiriirto wakiiladeeda aadka isu qariya, sida degdegga ah ay uga jawaabaan xaaladaha cakiran, iyo heerka khatarta ay aqbalaan si ay u ilaaliyaan hantidooda sirdoon. Mossad waxa ay ku guuleysatay dilkii Muqniya, laakiin guushaasi waxay ku kacday dhaqaale aad u fara badan. Hababka howlgalka oo la ogaaday waxay Xisbullah ka caawiyeen inay aqoonsato oo burburiso 3 shabakadood oo waaweyn oo Israa'iil uga howlgeli jiray Lubnaan intii u dhaxaysay 2009 ilaa 2011. Dhammaantood gacanta ayaa lagu wada dhigay iyagoo ku jira howlgallo waaweyn, kadibna waa la toogtay. Howlgalka harqaanlaha wuu guuleystay, balse wuxuu sidoo kale Xisbullah baray sida loo ogaado loona fashiliyo isku day kasta oo sirdoon
oo mustaqbalka lagu dhex beeri karo Xisbullah. Dad badan waxay isweydiiyeen sababta Cimaad loo dilay haddii la ogaa in Daniel uu jaajuus yahay. Dabcan way fududahay, Xisbullah waxay ku xisaabtamayeen in Daniel ay si fiican u soo dhaweystaan kadibna xog fiican ka helaan. Waxay islahaayeen wuu aqbali doonaa inuu idinla shaqeeyo, markaas kadibna qabta isaga iyo waxay la shaqeeya. Laakiin inta uu ismeermeerinayay ayaa Cimaad Muqniya laga takhalusay. Haddana iyagoo mar kale qaban kara ayay is yiraahdeen ninkan kaliya idinkuma filna oo Cimaad Muqniya ninkan uma dhigmo. Sidoo kale ninkan nin fakanaya ama cararaya ma ahan ee dareensiiya inaan laga shakin si howlgalka dambe loogu qabto. Laakiin 2 maalin ilaa 3 maalin kadib wuu isaga baxay magaalada Dimashq iyagoo waayay meel jaan iyo cirib uu dhigay. Daniel mar dambe looma dirin howlgal dibadda ah. Baaritaano ay samaysay Mossad ayaa lagu ogaaday in maskax ahaan uu uga waxyeeloobay shaqadii qarsoodiga ahayd kadib 10 bilood oo uu ku noolaa cabsi ah in lagu dayacayo Dimashq haddii howlgalku uu fashilmo. Waxaa loo wareejiyay qaybta tababarka, halkaas ayuu wakiilo cusub ku barayay sida loo sameeyo loona ilaaliyo aqoonsi been abuur ah marka lagu dhex jiro meelo cadow ah. Wuxuu sidoo kale barayay sida loo dhiso xiriiro u muuqda kuwa dhab ah, sida loo qanciyo dadka ku aaminay, iyo sida qofku ugu noolaado magac been abuur ah isagoo oo aan lumin shakhsiyadiisa dhabta ah. Laakiin waxa uusan barin wakiiladaasi kana maqnaa buuq kasta oo tababar ah waxay ahayd sida loo aqbalo xaqiiqada ah in dadka aad qiyaamaysay ee iyaguna adiga ku qiyaamayeen waqtigaasi oo dhan. 2015 Mossad waxaa xubnaha kale ee hay'adda ay u soo bandhigtay qaabka uu u dhacay qayb ka mid ah howlgalka si loogu isticmaalo tababarada kale. Waxaa la ogaaday in qorshihii hore uu ahaa in Daniel la soo saaro ama laga soo bixiyo Dimashq Agoosto 2009, 6 bilood kadib markii la dilo Muqniya. Laakiin codsigiisa degdega ahaa ee Febraayo ayaa ku qasbay Mossad in qorshaha ay beddesho, iyo sidoo kale cabsi laga qabay in Xisbullah ay dabagal weyn ku hayso Daniel, taasoo keentay inay lumiyaan xogo dheeraad ah oo haddii uu joogi lahaa la heli lahaa. Warbixinta dib u eegista waxay arrintaasi ku sheegtay in haddii Daniel halkaasi lagu sii hayn lahaa 6 bilood oo dheeraad ah, Xisbullah ay qaban lahaayeen, dilina lahaayeen. Eedadii Khaliil Mansuur, haweeneydii Daniel qoyska bartay una markhaati furtay Xisbullah, ayaa wareysatay sanadkii 2009. Waxay ku adkaysatay in ninkii dib u furay dukaanka qoyska uu ahaa qaraabadooda oo dhab uu yahay. Marnaba ma aysan rumaysan in xiriirkaasi oo been abuur ahaa. Waxay geeriyootay maamadaasi 2014. Harqaankii ku yaala Dimashq wuxuu xirnaa ilaa 2018, markaas oo la dumiyay xilli xaafadda dib loo dhisayay. Isla waqtigaas Xasan wuxuu isaga baxay Xisbullah, waxa uuna u guuray Beirut. Wuxuu diiday dhammaan codsiyadii wareysiga ee laga doonayay inuu kaga hadlo howlgalkaas. Daniel waxa uu hadda ku nool yahay Tel Aviv. Dadkii hore uu la shaqayn jiray waxay sheegeen in maskaxdiisa weli saameyn ay ku leedahay wixii uu soo maray. Hadda masaafada iyo meelaha ayuu si ka duwan u qiimeeyaa, maadaama uu muddo dheer ku noolaa nolol qarsoon oo uu mar walba xisaabinayay waddooyinka baxsadka iyo meelaha laga dabageli karo. Khiyaanada lagu dilay Cimaad Muqniya waxay gaartay ujeedadii loo qorsheeyay oo waa la dilay, balse guushu waxay lahayd qiimo culus oo aan labada dhinacba si buuxda u saadaalin karin. Mossad waxay lumisay qaar ka mid ah hababkeedii sirta ahaa, Xisbullahna waxay weysay taliyihii militari ee ugu awoodda badnaa. Dilkii Cimaad Muqniya waxaa laga sameeyey filimaan iyo sheekooyin waaweyn oo caalamka oo dhan ay daawadeen, si fiican loo daalacday, mid halis badan, sidoo kalena khiyaanooyin waaweyn ay ku jiraan, taas oo ay ku cibro qaateen wadamo badan iyo sidoo kale jabhado ka jira caalamka. Haddaba sheekadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan daawade haddii halkan aad nala soo gaartay janaalkeena Xalana Media, kusoo biir oo subscribe dhaho, like saar, muuqaalkan share garay, saaxiibadan la wadaag. Waa mahadsantahay.